innaga maanta ka warrama ninka markuu mas-uul laga dhigay dowladda ama xildhibaan loo dooranayo muxuu socdaa bay kula tahay ar muxuu socdaa waa lacag fiican heshid meelahana si fiican ha u jajabsatid lawa xildhibaankii baa la odhanaya oo loo banayn meel walba iyagu sidaa ma ahayn mas-uuliyadda umay arkayn meesha ciyaalkooga ay ka biilinayaan mas-uuliyadda waxay u arkayeen waa xilligii ummadda nebiga loo khidmaynayay waa adeeg ummadeed ummadda u adeegayaan ilaahay ikhlaaska innagan hayna siiyo abuubakar uu yaabay war ciyaalkaygan reerkaygana ma haleelaysid oo masaariiftoodii anaa ka mas-uule anaa kaa shuureynayna adu noqo horta halkaa fadhiiso ma haleelaysid haddee toole waa la shuureeyey waxaa loo shuureeyey maadaama afar reer uu lahaa in baytalmaalka laga siiya masaariif reerkiisa ku filan neef jeexi inuu u kala qaybiya maalin walba reerkiisa hilibkaas iyo raashin ku filan labadii sano ee uu talada ummadda hayay iyo dhowrkii bilood tiisii markay timid ee godka lagu riday abibakar sidiiq allaha raalli ka noqdee inagiisii cabdiraxmaan ibni abi bakar oo lacag sida ayaa baytalmaalkii yimiday cabdiraxmaan bin cawf oo ahaa maaliyadda ninkii hayay ayuu yidhi lacagtan baytalmaalka ku celi markaasuu yidhi adeer lacagta xaggeed ku waddaa jooji wuxuu yidhi aabba allaha u naxariistay ayaa igula dardaarmoo yidhi hadday taydii noqoto maanta waxaa duuyaa maanta anigu dhul baan ku lahay magaalada madiina dhulkaa iibiya lacagta ka soo baxda dhulka labadii sano iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda aan hayay baytalmaalka lacag intaa la-eg baan ka qaadanoo masaariiftii weeyaane igaga celiya buu yidhi intay niisu hadhana inagu dhaxal u qaybtama buu yidhi cabdiraxmaan bin cawf uu yaabay war maxaad leedahay aabbaa ku dardaarmay sidaas in lacagta lagu celiyo halkee baytalmaalka wasudu u qaatay waa masaariiftii inagu aad u qorteen uu reerka siinayay labadii sannadood ayuu aabbahay qoranayay dhulkii uu lahaa markaan iibinayna waxa uu nagula dardaarmay lacagta in halkeygii lagaga celiyo baytalmaalka lagu celiyo cumar bnu khadaab baa loo keenay cumar uu ooyey abibakar sidiiq oo uu yidhi abubakar oo qabriga abubakar buu dul tegay cumar wuxuu yidhi madaxda adiga dabadaa imanaysa wallaahi waa daaliso ku gaadhi mayna buu ka yidhi waadna daalisay buu ka yidhi sidaan u leenahay abubakar ugu dayda waadna daalisay buu yidhi labadii sano iyo dhowrkii bilood uu talada ummadda hayay waa ninka yidhi igaga celiyay baytalmaalka intaas xukaamta zamankeena ka warrama waxaasi maxaa keenay waa alla ka baq ilaahay bay ka cabsanayeen aakhiraday ku xisaabtamayeen markaasaa koogii madaxa ahaa xaqii ilaahayna waa ilaaliyey xuquuqdii bini aadamkana saasuu iskaga ilaaliyey koogii faqiirka ahaa xaqii ilaahayna isna uu iska ilaaliyey xaqii dadkana uu iska ilaaliyey waa koogii faqiirka ahaa saciid ibni zayd radia allaahu canhu islaam baa ka soo ashkatuutay maxay kaga soo ashkatuutay dhul aan lahaa ayuu beertiisii ku darsaday tidhi weliba ceelkaana anigaa leh iyadu haddama le ogow isagaa iska leh waa been abuurasho cuhmaan binu cafaan amiirka mu'miniinta u yeedhay saciid saciid waa tobankii jannada loo bishaareeyey nin ka mid a saciid ibna zayd abal acwar markaasuu yidhi waa laga soo dacwooday saciidow yaa iga soo dacwooday islaantaabaa kaa soo dacwootay duqda oo maxay iga soo dacwootay dhul iyadu ay leedahay baad qaadatay bay iyaa la leeyahay oo maxaal ceelka iyadaa leh markaasuu yaa amiir almu'miniin anu waxaan ka maqlay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh dhul uu lahayn taaka dhul uu lahayn ninka dulmi ku qaata buu nebigu yidhi maalinka qiyaamaha waxaa lagu cuquubayn doonaa toddobada dhul inta silsilad loogu xidho ayaa qoorta loo gelino la odhan doonaa jiid oo la kac lamana kici karayo maanu xadiiska nebi maxamed ka hayo ka maqlay may kula tahay xaq bini aadan inaan dulmi ku qaadan ilaahow hadday igu been abuuranaysa buu yidhi indhaha ka qaad ha dilin adoo indhaha ka qaada mooyaane halkaana ay sheegaysa ilaahu ku dil buu yidhi dhulkii uga kacay ha qaadatay buu yidhi siiya
وين دبش دم مركاس أورنجرتي ويهبارك سعيد بايقول دعي ويهبارك سعيد بن زيد بايقول دعي أيده إن دلو دلكي أي كشيء قت إسقاط وريج سو إن دلا أي عالكي كود دعدي ولا عالكي بكود دعدي لقى ما بسوس هرين عالكي بقبريج لقى دقول قواسي